السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي وقالقة أصحابتي نقالقة سيتين في عانتين من نبقبتين إلهي إذن كيسوا إذي رجينا أميل قصو أدونك كجوكتان إيه سو دواذ نو سو دواذ قير إيه فرحة لسو دواذ وماموانا إيه مركلة إيه شانل كياني ماموانو إيه ساحيب دقالقة حيه أغيار تشرفت له ويلكم مع ذي الله يحيي ماشا ميل وانا واي ميل دي رقلين واي أفكي يقانا يقانا انت نقو عصب سود واذا ساحيبا ذين هور عذين كان اسكسو نقد كلوناك سود واذا ويلكم حيه أمور تقير الله كدقة الله نو كدقة دمان آدو حانو جعلهاي طبيق يدا ما شاء الله والنفط سوجيتو نفط فرحد قليو حق مروقة ذا عليسك وحيا بحس عن الفنينين لكن لنا عاسن ولنا عجرو مرك معنا والبفرحات معها مرارك قاركود وحيا بحا للاد الدماعي حال الدنيا ووحو باهان دعو وباهان تبر صبر وحي نقو تبا مركا تبرتين على هنسيو صبركين على هنسيو آمين يا ربي أناق وحبا مقوق إلهي با وحقوق وحاجر داد حنوصن وحاجر داد مرغيسن وحاجر داد حناقسن وحاجر داد كونفيوس وحاجر داد لقلبي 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 نفط الله كياني وحاجر داد نلاشيبا حتى دبي عدو دا عادي اها لو قد دبي يمت معرتي وحقلص تبنايو مركو حالي يا صاحبك كما عدي كما مذوبي سيدو يهو كاردي داد كاركود وحماشي ايالان لغي وصاحب ام اهل كل وحفة إذا أنكو سوكر لنين إلا قسارة ماهاني قلبي جب ماهاني مركا مالين تأد أغاتيد إناي دادك كور دردو وحفة إناكا سوكلينين ومالين تأد دريمي سيد كلي مالين تأد دريمي سيد عدلو مالين تأد دريمي سيد كونفيوز لياب مالي ويدع ذا مرنا داد واناكسن وباريين إدعاب بضن إدلقات بضن إقيرك كل جعلا إلهي صاحب كاغا ديغا أم إهل كاغا ديغا مرنا داد لبادا أو إتحانا أو أيجي باب إتحانا با وحكاسو غال إسكداي أيجي باب دبكور ديباي أم كو أفلغا دينايو أم أقضد نفسي كو ريدايو أم بحاتا حنونات كو ريداي ما قفا بلاد بريشر قبتو بكوس لبكيا لغا بديي أم كونفيس كو دعاي أم حاتا trust issue أمناديا كو يراتي وحاوا الدونيو داد يريرا ديباتا داسو كو دحدا مركا قاركودنا داد رو رون ايا نفط انت اللو كينو ايا حاتا مسكحين اسكو دحياهو وايو والا كلفي لكلفي كلفي ابن عادنك وحافي عن اني نقباتكو قيسنين هادي وحلقه لا يحقوذن وحقير لي سيدا فرحاد دا سلانتا دعا دا دي رقلينتا وحيا باها صود مركا أمرك إلهي كود عذين داد بضان يهين داد كلف بضان داد نحريس دران وحقو ذو حكاسو قلايو إير يهين مركا واسا أمر أدوغو هدادان ساسو كلف بضنين وضان دادك نفتك عدينين دين قفا لغو اتحامي إنو دادك ليبو مركا أناك سمر ربنا وحان ربنا إنا للنباد قليو هداي دادك كوو الرمان دادك قاركو دوحي كليهم وليغا بين أبوري عندك قارب حي كلهن وليس لك يحنت وليس شراكو بأم وليس شر وحوي بحال النقضي محل دها وحال قصة حيبي إن أنيجا ليحنتو إن أنيجا وحنا نهين ليك الشيء إن أنيجا ليحسدو الله شراكو بأم الله شر جروبي ومارتي يا طلعك قد حيس أنيجا لبكيجا يا صاحب لقو نقضي با ويجهر وعلى قرقري جري وضدكم مركي قف إصلاح منا يعني إيو مركي ما عرض قف وذا حسدا يعني مركي قف وذا ليدا يعني ويقرسن جرين قطرتاس لكن هادا سوشيال ميديا بلا لصوفر يستابا إيادو اللي سوك أنيقا أنا كتورانا يعني مي أقشا أنا كتورتو مركي ساق قفك كالحو ليها مركي سو قفك أقلانا إنو قيب تيسا أما بلاتفوم كيسا إن لقع عايا قفكاس مركاسا عايدة دول كلا لدعا بيس لعينة ويدس لعينة إهل كيس لعينة نصبت ديس لعينة أوغا ديس سيدي قفكو إجيها أما قبضو إكتا لعينة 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 قفكو كلا وحيقة قفا سوكرا دهاي أنا عينة سكو معجسة دا مركا أدونك جرتو واجي هورا مركي قف لأسلحة مانا ولا لدو مجري ساسواي ساسواي شو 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 وركا لسكو شو شو بجري لكن هاد دمايا
qofba qofka kale inta fadeexadiisii ceebtiisa bablig laga dhigaayo ama laga dhigi karo ayaa hadda saaxiib lagu noqday. Marka dadka wax loo geysto oo dhibaatada loo geysto yaa u ciidamina, ilaahay u ciidamiya, yaa ka qabanaa. Mararka qaarkood dad kaa war badan oo kaa xirfad war badan ayaa dhibaatada kuu geysan karo. Dad faamiligaaga ah oodan ka cadgoosa karin ayaa dhibaatada kuu geysan karo. Marka ilaahay baa wax og. Maalin walba waxaan maqlayno iyo waxaan arkayno waxaan ku faraxsannahay maaha, waxaan raalli ka nahay maaha, waxaan ogolnahay maaha, waa wax lagugu qasbaayo. Hadda dadka social media influence-ka ka ah ama waxqabadka kale qaarkood waa laiskaga soo dhigaa, waxaynan haleynin aliyiraa way haleeyeen, waxayna sameynin, meelayna marin aliyiraa way mareen. Sawiradooda inta la qaato wax lagu korkor dhejiyo, codbeena la saaro, ayaa waxaynan ahayn laga sameeyaa. Dadka qaar stressay ku dareemaan, buuqay ku dareemaan. Marka noloshii itixaan waay. Nolosha waxay u baahan tahay inaa noqoto waxa loo yaqaano patient ama hasil, like qof hasila inaa noqotiday nolosha u baahan tahay. Waayo wax aan lagaa faragashan karin malaha. Shaqadaada, waxbarashadaada, guurkaaga, farxadaada, adiga jirista aa jirtid dhanaa la faragashan karaa. Marka way dhacdaa waxyaabo badan oo maanta mucjise ah oo adduunka shalay, like dhacdada ugu xun ahaa ayaa maanta joogto laga dhigtay, like wax iska caadiya laga dhigtay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, noloshaada u fiirso. Haddii dad Ilaahay wanaagsan wax kuugu darayn, alxamdulilah. Haddii dad qatarah oo inaad iska ogaato oo iska jirto Ilaahay wax kuugu darayne, Allah kuu qafiifiye, iska jir. Annaga dhan ay taanoo wada taala kaliga maaha, Allahana na jiro, waxba ma ilaali karne. Soomaali mahmaadiya waxay tiri il ilmi ilaali karto. Marka waa run il ilmi ilaali karto amarkii Ilaahay ku dhacday inay dadka maanta dunida joogaan ay saas noqdeen. Maalinba maalinta ka dambeyso wax mucjisaha la arkaa. Qurbaha haddaa joogtidna qaabkiisa ayuu leeyahay. Waddankii haddaa joogtidna qaabkiisa uu leeyahay. Marka meelse u taallaa loola yaalaa halayri. Dabcan ulama ooli karno meel la wada waalan yahay haddii Ilaahay wax noogu daro oo saanteenu ay tagto. Ilaahay nama waale. Laakiin waa uun fooljigno adigu iyo ku salfanin waa. Marba qofka caytama ama habaartama ama dadka liida haddaadan adigu ahayn ama dadka gafka geysanayo, den maaha inaan ku dawaqno maaha, inaan la qalbi cidlowno ciladooda maaha. Marka nolosheena inaan raalli ku noqono Allah noo kaso. Mararka qaarkood aamin ya Rabbi, da'diyaa yar, maskixiyan ma fahmi kartid, dhibaatadan lagu geysanayo adiga maaha fooldkaaga maaha. Soo ha ku maskax dawaqin, ha la qalbi cidloobin. Qaabka loo adkaysta xataa ayaa ku baray. Maalin walba wajigeedee leedahay. Maanta haddaad murugeysan tahay, berri will not be the same. Tomorrow waa maalin kale. Marka sug tomorrow ama sug berri. Cidu kuu sheegi mayso. Maanta haddaad wareersan tahay, then maantaad wareersan tahay. Berri nabaday noqon doontaa. Ismalihid. Of course, maalin kasta haddii lagu dhibo geesinimaa ka qaadaa. Waayo aragnimaa ka qaadaa. Laakiin adiga inaa ogsoon tahay waaye. Qofka dhibaatada sameynaya adiga maaha. Qofka dhibaatada sameynayana asigaa dhiban. Asigaa laqwi qaadanoyo. Asigaa Ilaahay ka jaasi doonaa. Asigaaba u baahanba ducadaada. Waa dadka qaar ee dhibaatada noo geysto waa family. Maanta haddaad habaarto oo xaqdaradii ay soo baxdo, qofkaas waxaa dhici karta inuu biri hortaada ku noqdo qof mushkuleysan oo amarka Ilaahay laga jaasay. Xaq darradii uu kuu geystay adiga ama qiyaanadii adiga kuu geystay. Marka waa dhacdaa ayaan darradee ka mid tahay. Marka qof la dhibo ama qofka la dhibo, waxaan u maleynaa annaga ina la dhibooyo, qofka wax dhibooyana dhibaato haysato. Ka alla magana maanta hadduu qof dhiig daadiyo oo qof dilo, qof inuu dilay oo u maleeya Ilaahaa dilaye, dhibaatadu qofku u geysto kale asigana ku dhacday, way asigu nadiif maaha. Laga bilaabo maanta waa gacan ku dhiigle. Aakharana Ilaaha la xisaabtamay. Adduunkana de kolley sharciga la marina haddii la qabto sana. Marka waa saas. Qofkii dhibaato geysto xayn yar kore ku tahayne
waana laga jeexsahay allahna asturo wax kaloo la sheego lama yaqaani ii soo dhawaada noo soo dhawaada khayr iyo farxad soo dhawaada maanta jimco waaye jimco wanaagsan jimco mubaaraka idin leeyahay khayr allah isii dhammaantiin hala sabro arrinka loo yaqaano patientka ama sabarka ama qofka nagaadka ah like qalbi nagaadka waa wax dahaba sabarka wuu culus yahay waad ogtihiin wax kastaa laguu geysa karaa wixiina waxaa la rabaa inaad ku sabarto qaas ahaan dhibaatadii ibni aadankaaga timaado walaal iyo ehel iyo waalid iyo meel kastay dhibaatada ka imaan kartaa marka dhib hadduuba kuu yimaado sabaraa la rabaa oon ku sabarno sabarkiina easy maaha ilaa maxaa la qaylinaynaa ma sabri karna qaylada saasay u timid marka amuurta khayr allah kaaga dhiga allah nooga dhiga dhammaan qof walboo sabraayana waxaan dhihi lahaa sabarkaaga sadkiisa allah ku siiyo fadlan sugo ha ooyin ha isxumeynin ha habaartamin ha caytamin ha uqdadoonin intaad naftaada ka xakameyn kartid adiga inaad dhaamaj isku sii geysatid bal ka xakamee waxa adiga muraadkaagaana insha allah waa la helaa laakiin ilaahay weydiiso ilaahay gacmaha u hoorso ilaahay inuu ku siiyo waayo ibni aadan wax ma hayo hadduu waxaaya afkiisa xunuu kaa qabsan lahaayo afkooda xunay naga qabsan lahayen sax marka wax ma qaba karaan waxbana ma hayaan intaasa ugu dhow ee noo qaban lahaayeen jas afkooda le in ammaan laga helo marka afkaagii adinkaaga waxaa la yidhi ammaan ha laga helo marka annagana allah noo kaso qof walba allaha u kaso in afkiisa adinkiisa ammaan laga helo ilaahay qalubtood daalacdaa xataa hadaad afka qabsatood uurka ka guuxaysidood qofka nacayb la rabto ama jab iyo naasabeel aada la rabto haddii ilaahay qalubtuu daalacanaha ibni aadanka kuma maqlin xataayaa afkaaga ma kala qaadin oo waxaasa kugu dhacaani waxaas noqo qofna ma aadan dhihin so wax allaala waxaa geysataad helaysaa marka allaha noo dembi dhaafo wax kaloo sheegna ma naqaano noloshana kuwa ku sabro allaha naga dhigo nolosha dhanaaba itixaanaba adduunka dhanaaba itixaana marka ii soo dhawaada noo soo dhawaada khayri farxada soo dhawaada meesha waa meel dhiiragelin nolosha kuwa ku sabro allaha naga dhigo and being patient easy maaha wax easya maaha sabarkaas intaas xasilka tahay ood nolosha ku sabrayso waxawaaye dhowr meel ayuu shaydaanka kaala hadli karaa dad badana waxaa jira sabro laakiin sabarkii la burqanayo oo aanan sabarkii xasilku ahayn intaas sabraysi ducayso waayo sabarkaaga sadkiisa ilaahay ku siinaa meesha aad kaga ooman tahayna allaha kaasi insha allah waa ilaahay baa wax isku qiyaasa sooma haddaad maanta dadku la qadabeeyo ama ku dhibo aada u sabarto bal ka war hadduu ilaahay cimriga kuugu dheereeyo ama intaa nooshahayba hadduu ilaahay caafimaad kugu siiyo sabarkaaga ama risqa waasac kaaga dhigo ama aakhira janno kuugu bishaareeyo ama ilaahay owlaad kheyr qabto oo baariina kugu siiyo sabarkaaga haye hadduu ilaahay ka waran kuu kasto adigana qofkaad u duceysaba ilaahay inuu kaa aqbalo ducadaada oo qofkaad u dicaysidbo ilaahay uu aqbalo muraadkiisa yaa og ilaahay soo noo risaqa halis nagu soo socota iyo xanuun nagu soo socda iyo wax u nagu soo socda hadduu ilaahay nooga difaaca ka wara ducada iyo sabarka marka ducayso maalin walba waxbaa iska kaa bedelo oo maalintii aada 20 sano jirta waxaa laga yaabaa sabarkaba inaada sakin ku qaadanayn inood qofkii dhibaato kuu geysta aada mudankiisa marsiinaysay laakiin maanta ilaahay inuu sabarkuugu gargaaray oo dhib kastoo laguu geysto aada ku sabraysid marka dadka sabraaya waxay isku maleeyaan naftirkooda inay goori go-an ku jiraan inay cidlo yihiin waa dharagnay qofkii sabro wuu dharge marka waa lagu xamanaa waa lagu xasdaa waa lagu liidaa waa qudadaa lagugu beeraa waxaadan haynaa lagaa sheegaa waxaadan haysanaa lagugu faanaa dhinac kastaa lagaa ataagi karaa waxaan waa life dadka dhanna way nala arkeen marka ii soo dhawaada noo soo dhawaada khayri farxad la soo dhawaada ha loo sabro intaa sabraysidna ducayso ha iska iloobin inaad ducaysatid ood weliba insha allah ilaahay la weydiisto halka aan ka oomanahay ilaahay inuu nagaga abaalmariyo oo sabarkeena sadkiisa ilaahay nagu siiyo aamin ya rabbi dadka loo sabraayana ha loo duceeyo iyagana ilaahay inuu xaqa garasiiyo i love you so much waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaahay yiraahdo cafiya caafimaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu